duulaanka barakeysan ayaa ku bilowday amaliyad istishaadi ah kadibna ciidamo hubaysan oo inqimaasiyiin ah ayaa u daatay xarumaha wasaaradaha waxaana amaliyada lagu dahfuray howlgalkan fuliyay halyeyga aan caawa ku dahfuri doono wareysiyadan taxanaha ah أمه إني ذاهب للخلد لن أترددا أمه ديني قد دعاني للجهاد وللفدا أمه لا تبكي علي جمعالي ياري شلبو أو كما غادير سفيان وقيسي دأدي سأيو دني مدي سوء سوليك من قوي سأيو قرات كي سنة إسو قلمين إساقو آد أدع يار أيو كسو بيري جهادك خلقاس أو قرتي واجبك كاقا آدان كهورتاق الدولان كسليبك إلاو سو قادير ولاك مسلمين تا إيو أغر garida musadaafinta la duuleysanayo sanado halgan iyo kifaax ah kadibna waa kan isagoo markale ka soo muuqday fagaaraha istishaadiyinta isagoo doonaya inuu dhigiisa ku laabqawojiyo muslimiinta hilbihiisa iyo kalimaadkiisa ku gubo cadawga allah in qamaas aan ku galeena ama san istishaadi aan ku galeena maanta cadawgaas baan heegan u nahay wallahi in aan baabino oo dalkan aan ka saarno qorigaana dijin mayno illa ilaahay naga dooranay oo shahaado khaalis aan ku helin Ali yare wuxuu ahaa mujaahid 17 sano jir ah oo ka dhashay beesha ogaadeen gaar ahaan jufada reer Geedi Cali wuxuu ka soo jeedaa degmada Salagle oo ah degmo nasiib badan oo ka badbaaday duulaanada saliibiga iyo dabinada shisheeye jiilkeeda soo baxayna ku barbaarisay aqiidada saafiga ee al-walaa wal-baraa wuxuu ka tirsanaa jabhada wilaayada islaamiga ee shabeelada dhexe ka hor inta uusan ku soo biirin guutada istishaadiyinta wuxuuna haadiray fagaarayaal kala duwan oo uu kula dagaalamay cadawga shariicada kadib markii ay laabtiisa ku soo noqnoqdeen gabadfalada ba'an ee lagu hayo muslimiinta iyo tacadiyada foosha xun ee uu ku kacayo cadawga Allah ayuu go'aansaday inuu hilbihiisa iyo dhigiisa ka dhigo argud lagu qisaasayo murtadiinta gacmaha iyo indhaha u ah gumaystaha soo duulay 16kii bishan Rajab ayuu amaliyad istishaadi ah ku weeraray albaabka hore ee dhismaha wasaaradaha murtadiinta isagoo halkaas ku laayay ilaaladii cadawga albaabkana u furay walaalihiisa ku diyaarsanaa goobta وحن الله ويديسانينا إنو كأقبلو شهاداتي سالانا كولانسيو أنبيادا صديقينتا شهادادا يو صالحينتا الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لأنه مقعي قبل الله وحن لله سفيان هو يوينك إياقانان جمعا لير شلب ولا لهينا قوتد الشهادينتا إياقانان ماهر قبيل كان قدشين وحاواي وقادين وحن كسيه ريقه دعلي وقرتي سفيان طبعا waxa tahay wiil da'yar oo u soo baxay jihad iyo inuu difaaco ee daaraha islaamka ee lagu soo duulay iyadoo jihadkuna aan ognahay inuu yahay waajib ciini ah oo saaran qof waliba oo muslim ah aanana looga idin qaadanaynin waalid iyo cid kale intaba ee waajibkan ciiniga ah ee uu Allah ku fahansiyay ee aad soo ajiibtay waxa ka maqan akhiye ee dad badan oo adiga ka waaweyn 20 jirro ah awood leh hadana guriyahooda iska fadhiya dadkaas maxaad ku oran lahayd walaal walaal sarta waxaan fariin u diri lahaa إن إلهي سبحانه وتعالى كعبسدان وسبحان إلهي سبحانه وتعالى جيتي سيسو هلالان ومانت إلهي سبحانه وتعالى كتاب سلو سدولي وإلهي سبحانه وتعالى الدين دي سلقذاني وإلهي سبحانه وتعالى الدين دي سلو إبساني الدنير وحنا إلهي لن يروي وفعي إيها تا لن يرد مانت أو فعي إيها وإلهي أبود أي خد دقالمان إلهي سبحانه وتعالى أوسي وحان ليه لا دادكاس إن إلهي سبحانه وتعالى دين دي سوكعان وإلهي سبحانه وتعالى وديز حق مانت أي خد دقالمان وإلهي سبحانه وتعالى أورن شيغان إلهي سبحانه وتعالى إدي أورن شيغان إلهي سبحانه وتعالى أورن شيغان ولا ليالا وحان الله وندان حق أن قصو عنا إن شاء الله وتعالى وحان كرجينا وإلهي سبحانه وتعالى إن ودان حق إن قصو الضم وإلهي سبحانه وتعالى إن لسو جعل هذا ودان حق وفارتا أو كيمة أمكين iwaan akimaati haday kugu xukumaan wadanka Soomaaliya maxaad ka joogtaa Soomaaliya hadii hooyadaada horta lagu kufsanayo oo waalidkaad horta lagu kufsanayo maxaan ka noolaanayna hadii Ilaahay subhanahu wa ta'ala kitaabkiisa ee sharafta nabiga kaleey sallallahu alayhi wasallam al-afliyadeena maxaan ka noolaanayna wa Ilaahay subhanahu wa ta'ala cabsada dad iyo muslimiinta oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu sheega oo ujeedi in lagu leeynaa walaalin muqdisho lagu leeynaa Ilaahay cabsada Ilaahay subhanahu wa ta'ala diin diisa haleela Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu noo manay istimaad jihad waxaan leeyahay jihad ka la soo haleelo ilaahay subhanahu wa ta'ala loo run sheego ilaahay subhanahu wa ta'ala kalimadiisa loo gargaaro nabiga kaleey sallallahu alayhi wasallam loo gargaaro inta safarin u dir la walaal waa gartay walaalahaaga mujaahidiinta ah ee amalkan aad ku bahowdeen ma jiraan wax fariin ama dardaaran ah oo aad jeclaan lahayd inaad kaga tagto
ama aad ku goobaabiso si ay kalimaadkaaga ay ugu kaalmeystaan ku sabrida mashaqada wadadan iyo dhibaatooyinka ay kala kulmayaan. Bismillaah, wallahi walaalahaas aad iyo aad baan fariin inaan u diraan jacla Ilaahay subxaanahu wa ta'aala u rajeeyaa waxa waa in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala jannada nuu kulmiyo. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala haa amalkooda aqbala walaalahaa waxaan leeyahay sabra Ilaahay hadalkiis raaca waxaan ku soconaa waxa way sunnada nabiga kaleey salaam salaam ee ilaahay subxaanahu wa ta'ala hadalkiis waxaan leeyahay walaalayaal oo sabra waxaan leeyahay ilaahay naftan ay ka baxdo naftan kolbo way ka baxay laakiin waxaan la doonayaa inay kaaga baxdo meel khair badan oo ilaahay subxaanahu wa ta'ala asagana jecel yahay walaalayaal markuu waxaan leeyahay sabra oo sugnada ilaahay subxaanahu wa ta'ala aydiisaad yaa ayuha alladheena aamanu isbiru wasabiru waraabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun walaalayaal waxaan leeyahay sabra oo sugnada oo ilaahay subxaanahu wa ta'ala wadiis haqa raaca kalimaadkan aan idin sheegayno wallahi waxaan nagin ilaahay subxaanahu wa ta'ala dirti da'wa aan ka gudanayno waa oo ilaahay subxaanahu wa ta'ala maanta waxaan umaneystay inaan ilaahay subxaanahu wa ta'ala gaarin inaan buuxsano oo aan uga sii lahaan dhaxgalno maxaa u yeelayna waxas waxaa way dadka muslimaadka meelahan lagu gumaaday inaan u gargaarno wallahi wax kale uma socon walaalayaa waxaa la idinka doonaa marka aan baxno aan soo badashin booskaana aan soo bixisana idinka doonaa walaalayaal waxaan leeyahay sabra oo sugnada oo ilaahay subxaanahu wa ta'ala noo soo bariya xilligaana aan maqshin shahiidka anaga ilaahay subxaanahu wa ta'ala noo soo bariya walaalayaal waxaan idinka cusanaa waxaa weeye cidii hadalkay yaqaanta aan wajigay taqaan waxaan dhihi lahaa walaalayaal ilaahay subxaanahu wa ta'ala dartii igu cafi ilaahay subxaanahu wa ta'ala dartii igu cafi aniga maanta hadda hal qof aan maanta wax u haysto ilaahay uunta ma jiro ilaahay subxaanahu wa ta'ala ii soo bariya ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu igu arsaaqo agtiisa ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu isiiyo jannatul firdaws la ilaa kulankiisa walaalayaal waxaan ku codsanaa waxa weeye ilaahay subxaanahu wa ta'ala ii soo bariya oo ilaahay subxaanahu wa ta'ala cadowgaas gacanta uu ku halaago gaalada kufaarta oo maxallaha diintooda maanta adduunyada ku iibsaday waxaan doonayaa dadkaas inay ilaahay subxaanahu wa ta'ala gacanta ku cadaabo mujaahidiinay wadana haq waa ilaahay subxaanahu wa ta'ala loo run sheego dadkan maanta ilaahay subxaanahu wa ta'ala kitaabkiis maanta ka tagay oo haddana adduunyada ku iibsanaya hal haraacina dadkaas waxaan leenaa cadowgaas ilaahay subxaanahu wa ta'ala la xisaabtama ilaahay subxaanahu wa ta'ala xilli idin ka doornay ilaahay subxaanahu wa ta'ala wadana adduu kugu soo manaystay ogow ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu ku jecel yahay wadana xaq hadda uu kugu soo manaystay wallahi ilaahay uu ku jecel yahay walaalayaal walaalayaal waxaan leeyahay sabra ii soo duceeya insha allahu ta'ala anta safar inuu dillah waa gartay baarakallahu fiik ee kalimaadkaaga allah nagu anfaco akhi walaalkeen haliyeeyada islaamka ee istishaadiyiinta oo ah saaxiibadii ugu dambeeyey ee aad isla rafiiqdeen ma jiraan wax talooyin ama nasaa'ix ama dardaaran ah oo aad u reebi lahayd? Bismillah, walaalahaas waxaan farin u diri lahaa ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sugo raggan oo gantaalada mujaahidiinta ka tirsan waxaan kugu imaana waxaa weye ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan raalli gelino cadowgaasan aan baabiina isugu imaana walaal walaalahaas waxaan leeyahay sabra oo sugnaada ha kugu qaadato saddex sano ama sanad ha kugu qaadato bilo ha kugu qaadato waxay rabtaa kugu qaadato sabar ilaahay subxaanahu wa ta'ala dadkii u sabar walaalayaal waxaa weye haddaan la sabrin oo maxallaha ilaahay subxaanahu wa ta'ala maxallaha aad weydiisan wallaahi lama joogi karo meeshan waxaa weye sabar isugnaashi u maanta rafaad ka soo jidkin ilaahay kaaga imaan sabar aan ku leeyahay sabar sabarna wax lagu hela maxallaha guriga lagu geeyay kuleel ku sabar waxaa lagu geeyay meel kasta lagu geyn karaa ku sabar cadowga lagu dhex geyn karaa inaad ku sabartay lagaa doonay waxaas dhan ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajeeyaa waxaa weye in ilaahay subxaanahu wa tacaala wadan xaqa idinku soo bixiyo aan la fihin dhacaankiisa ugu soo burburisin ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis walaalayaal waxaan leeyahay sabra cadowgaas ilaahay fiiriya waxay ku dhaqmayaan ee waxay muslimiinta ay ku wadaan fiiriya wallaahi adaa adduun gadaal u fiirinayn wallaahi haddaad aragtay dadkaas muslimiinta si loo laynayo walaalayaal waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala loo run sheego ilaahay subxaanahu wa tacaala aan barino gacmaha ilaahay subxaanahu wa tacaala markas aan taagano walaalayaal waxaan leeyahay salaadaha sunnada aan badinno salaadaha sunnada aan ku dadaalno salaatul leelka aan soo kacno salaata duxada aan badinno ilaahay subxaanahu wa tacaala noo fududeyna ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajeynaa khayr iyo wanaag ka rajeynaa walaalayaal ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis yaa meeshan ugu kulannay ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis u sabr walaalayaal maanta waxa u jeedin waxa way waxa lagu soo duwaa kalimaad ilaahay waxa lagu soo duulo waxa la gatay kitaabka ilaahay waxa lagu gatay waa adduunyo walaal waxaan leeyahay sabr waxaan ka soo tagnay xaafadeen waxaan ka soo tagnay jabhooyinkeen waxaan ka soo tagnay maanta waxa way xaafadeen iyo ilmeen xaasaskeena ka soo tagnay waxaan u soo tagnay waxa way licilaahay kalimada ilaahay isku iimaana walaalayaal walaalayaal meel kasta lagu geeyo sabar walaalayaal waxaan leeyahay kalimaadka anaga dhageysta walaalayaal waxaan leeyahay wadan xaq aan ku taaganahay inaad ka leexanin aan ka jajixin munaafiqiintan iyo gaalada waxay ku sheegeen dhiq jalaq aan u siinin raac nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa raac ilaahay subxaanahu wa ta'ala hadalkiisa fiiri walaalayaal mujaahidiinta khaasatan guutada siyaadiinta intaa safarin u dir la walaal markana waxaa inoo haray cadowga allah maxaad u sheegi lahayd saliibiyiinta
كسود دوشي ودنك يضب اللي فيضا دو مرتدين تا وح فرين او ادهل كان كقدر الله يدم الجنان عدو شريعة بسم الله هرت قال سبحان فرين ودير الله والله ان دل كان اسكا بحان دل كان والله وحاسكال دل مسلم دل كان قال اسكا مالهان دل كان وإلهي سبحانه وتعالى اسكاله إلهي سبحانه وتعالى كلماتي سال وردقا اما سنة انقا الدنيا لنقوينا اما سنة إلهي سبحانه وتعالى كتاب سال وردقا وحكا دحي ومالهان والله انا قال كن ولاني ودن كان هديك كسو دولين اي محلها اي ودمان اي كسو دولين هديه من قول راشين كسو واين اي او ايمانايا صومالي او محلها اي راشين كان اي قرنايا والله انا جوغين انقا الدنيا كتاقين او ما انت إلهي سبحانه وتعالى نفتين كيف سنين قالوا يوحان الله يا دين ان الله سبحانه وتعالى اصول لابت هل دي انهن انو تكبيرت الى سبحانه وتعالى افكانو كوين ايضا بابينينا جيتك الى باكتكتين وحاد بابينيسا مسلمينتي وحاكو سنيسا هو يوي ماما والله وحاد اللينا انو نحن ديار انه اني ولالات مسلماتك وحبسيادة الوقو ماضي اي كوحرايا ميلكا سي كوحرايا اي جيتك اي بابينا انو وحان دون انو قرقارنا وحان او قرقارنا وحاول لفين او قرقارنا والله والله انا وحكال او قرقارين ان غماسيا كو قلينا اما سن اسيسياديا كو قلينا ما انت عدو اسبان هيغن ونه والله انا باب انه او دلكن ان كسارنو قرقانا دجين ماينو الا الهي نغا دورناي او شهاده خالص ان كلين او الهي سبحانه وتعالى لا شي زان كلين والله وحين الله قال وحا ايدين يالو والله وحل سو كو كرمان رك هدي اي دنباي رك لسو كو كرمان انت ان غري ان كسورك ايو محله انت ان اركين والله وحل سو كو كرمان وحد الله هي قال دينتن الهي اصول لابتا وصول لابتا داديدان انا غارغانا حلوان صوب حسنينا ماشي انا كورنا وانا باكسنينا جيت تاغنادا ام كليغا تاغناو كليغا انكول باكسنينا انا عدو الهي ديار باونا انان بابين هاداد راعدان فرماجيو اي كافرين تان اول الهي سبحانه وتعالى دستور الهي سبحانه وتعالى اهنان دستور كلا سود دجينا والله وحن دون انان كواس ان بابين انو كوان ماشي قريو كجير او دستور الهي سبحانه وتعالى اهنان دستور سود دجينا والله كواس ماشي انكوا رنبا بقول اسيجاد انكو قرين انا ديار باونا انان بابين وحن دستور الهي سبحانه وتعالى نهن لو ما دقي دون ام كتاب الهي با لو دقه ام انغان لوينه والله قالدان محله وحان دي لا اي الهي سبحانه وتعالى كلمه اسكو دو دوله وحان دي لا قال وح وبدن ايدين دنباي وحان دونينا ان كو ايمانو غريين احافظين ان كو ايمان ايدن لين ان دونينا والله وح كل امتك ان ما انت غريانا وما سوتين ان مال هلنو ام منا ما هلنو وما سوتين والله رالا شي لا ايمان هلينا الله سبحانه وتعالى رالا شكرادينا انا وين بابين هذا الكيل ما راعين انك هذا الكين دوني مين انك مرنا بدوني مين هذا الكين ام انا انا وين ام هذا الكيل سبحانه وتعالى راعينا كتاب كن الله لو دقه ودن كن ام ولاين مجاهدين تلوينا والله انا وح كل امتين قالوا ان باب إنه دل كان إلهي سبحانه وتعالى وحسكال دادك مسلماتك وإلهي سبحانه وتعالى أيدي سكودة والعقيبة للمتقين وحان لايه قالنا أنه وإن يسو نحقلينا وحي أبون وإلهي سبحانه وتعالى نوما نيست آيات إن كل فنينا ها أهاتو دقح ها أهاتو بمبو ها أهاتو بستولت وحان أبونا إن كو قراعينا قالوا صوتو بكينا دا ديدان وحان قد هيو ciyaadiyo qara ama miin anaga dhaxays wallahi wax kale naga ma dhaxayaan antaas uu soo koobay karaa gaaladan kaafirinta ugu dambeyntii maxaad kula dardaarmayd hooyo aabo iyo guud ahaan ehelkaaga hadii qabarka istishaadkaaga uu soo gaaro maxaad ku safarsiin lahayd oo aad u sheegi lahayd hooyo iyo aabo wallahi hooyinkay qaraabadeed waxaan dhihla ilaahay subhanahu wa ta'ala dirsiin kaga tagi qaraabadeed maanta wallahi aad iyo aad baan u jeclahay waxaan ugu tagay waxa waa ilaahay subhanahu wa ta'ala raalaashiis waxaan doonayaa qaraabada dhammaantood inaan u shafaac qaado ilaahay subhanahu wa ta'ala soo raaliga qaraa waxaan leeyahay ilaahay subhanahu wa ta'ala wadiid u soo bax diintan ilaahay aan difaacno diinta ilaahay waa lagu soo duulay diintan ilaahay aan difaacno diinta ilaahay waa lagu soo duulay qaraa qaraa waxaan leeyahay wadada xaqa maanta u jeedin wallahi rag badan aan ku baxay rag badan dhiigood in naftood ilaahay subhanahu wa ta'ala dartiis u bixi oo ilaahay subhanahu wa ta'ala naftiis ka iibsa hooyo aabban waxaan dhihilaa hooyo إلهي سبحانه وتعالى درسان كاتي هي أب إلهي درسان كاتي مانت والله وح كمتين إنه إلهي سبحانه وتعالى لي النقض أني كان أهله جنة الفردوس الأعلى إذن كنا إذن شفاء قادة دونية هذه مانت إلهي سبحانه وتعالى دين الوسود دولي أني قرد أن يرى حتى قرية شيء وحي إلهي سبحانه وتعالى أم الناس أن قادة كرو هذه إلهي سبحانه وتعالى جات أن كفدي والله فرحموا والله وحلا فيرسان كرما كافرين تنكو حيكو رغمين والله وحلا فيرسان كرما أبو حانق الله ودن حقا وصوكا هذا لك إله سبحانه وتعالى الرع إله سبحانه وتعالى هذا لك سعين فرو خفافا وثقالا وحنا الإله أبو
إلهي سبحانه وتعالى وديس عن كعجتك وضن حق عن كعجتك وحن أصعد وحن وراء الله شيء إلهي وحن أصعد وحن إن قوس فقال أبي هو حدا مقشين خبر كي سيادة صبر إن لله إلهي سبحانه وتعالى درت الصبر إلهي سبحانه وتعالى إن كعجتك والله أد إلهي لو قتجين أد وأما بنو وإلهي سبحانه وتعالى مركا مقشين إيش سيادك إلهي سبحانه وتعالى صبر لو سكنتك إلهي سبحانه وتعالى صبر إلهي سبحانه وتعالى إنه يقبل شهادة أدرياسي إنه عن رهلا على ريال جهاد كمان هذه أدم أوير لنا والله على ريال وحنا ليه لا دين تان إله سبحانه وتعالى وصبح وضد حقه والله ما أنت إله سبحانه وتعالى كلمة اللي وصل دولي هذه قرض أنا يرى هذا ديت إله كفر ديت وحوم وحلا فيرين كرمان إله سبحانه وتعالى وديس إن كوا دت كان إذن كوفي مرك يحل كان شهيد كان أي مغلان نين كان والقل دي أم وس قرحي أم حنا نفسي سهلا يقولها والله دت كاس بين الشيجن بين الشيجن خائمين والله dad kaas khaamin oo iskiil ali warkood dad kaas munaafiqiin da warkood iskiil ali xilliga ay walaaleen aflagaadeen oo u jeedin oo aynaayaan walaaleen hata la nool maanta oo munkarka ka zuulinayo taamaan la aflagaadeen wallahi dad kaas dad raacadin wallahi waxaan wax hal fikirin karmaa ilaahay subhanahu wa ta'ala ka cabsada dadyo idan diinta ilaahay subhanahu wa ta'ala ka hormaasan anna waa la dagaalana ilaahay subhanahu wa ta'ala هذا الكيس الرعينا هذا الكيلة سبحانه وتعالى كسرنا وضد حق إله سبحانه وتعالى إنه من يستان كسرنا جهاد في سبيل الله ما تلا أمر جهاد في سبيل الله كسرنا وحنا ليلا دت كان أدع لين يزين الريح يزين أو إله سبحانه وتعالى جت صباح دت كاز وحنا ليلا كأمس هديان أهان إلهي بين الله سبحانه